بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. lesson 4 وعشر كأفراد. عشر كان waxa uu ku saabsan yahay resistors. qodobada aynu ka hadlayno waxa kamid ah resistorska, resistor color codes iyo Ohm's law. Okay, aynu ka horeyno resistors. waa maxay resistorsku? sida sawirka ka arkayso resistorsku muuqaaladaasi leeyihiin badiyana waxaa laga helaa meelaha circuit boardska. circuit boardku wuxuu ku yaalaa inta badan qalabyada electronic ah, TV-ga laga soo helayaa iyo raadiyoga iyo mobilada. marka resistorskuna waa kuwa midabada leh ama lead kale ku dhex yaala halka. haddaba maxay yihiin resistorsku? resistors are devices used to control current. resistorsku waa qalab loo isticmaalo in lagu maamulo currentka ay joojiyaan oo ay yareyn karaan. sidoodaba saad ka garanayso af Soomaali ahaan waa caabiye. resistance hadduu caabiga ahaa, shayga caabiga leh baa la yiraahdaa waa resistor. calaamado ayuu leeyahay resistorsku. labadan calaamadood waa symboliska resistorska. tan waa calaamadaha nooca ugu dambeeyay ee la isticmaalo. tan waa calaamadaha hore ee loo isticmaali jiray resistorka. resistors heat up. resistorsku way kululaadaan when current passes through them, marka current uu dhex marayo. heating effect of current, arintana waxaa ka dhalanaya saameynta kuleyl ee currentka oo currentka dhex maraya dhalinaya resistorska. this is used by heating elements. arintana waxaa adeegsada ama isticmaala qalabka loo yaqaano heating elementska. heating elementsku waxay ku jiraan shayada wax lagu kululeeyo ama wax lagu karsado, sida matalan kiliga wax lagu kariyo, kaawiyada wax lagu kuleyshado, oventa ama shawlada. dhamaantood waxa ku jira heating elements. heating elementskuna waa resistors. resistorskina marka current uu dhex maro kuleyl ama heating effect ay soo saaraan. waxa la adeegsanayaa marka ama laga faa'iideysanayaa waa heating effectigooda. calaamada heating elementka waa calaamadaas. some common resistors and their uses. resistorada qaar common ama iska caan oo la isticmaalo iyo waxyaabaha loo adeegsado ayaan halkan kusoo qaadanaa. kuwa ugu caanka waxa kamid ah nooca la yiraahdo rheostat ama variable resistor. waa resistor resistancekiisa la bedbedeli karayo. muuqaalkaas uu runtii leeyahay dabcan wax kala ma aha, waa wire ama xaasaw ku duuban tube. laba cirif buu kaga xidhan yahay laba meelood oo loogu talagalay dabkiisa in laga soo siiyo. haddaba xaasawdaasi xagga bir baa dul marta. birta waxa ku xidhaa sliding contact. waa sliding contactgaasi iyadana bir baa kusii dhex jirta istaabsiinaysa xaasawda iyo birta halkaa maraysa ay istaabsiinaysaa. xadhigani oo ka samaysan constantan wire oo high resistance buu leeyahay runtii. sliding contactgaasi waxa isku xidhayaa labada terminal ay isku xidhayaa, terminalka iyo terminalkaasi. oo matalan electricity halkan soo marta, xadhigan ay soo dhex maraysaa duuban, dabeedna slide-kaasi dhex maraysaa terminalka kale ayaa loogu talagalay inay ka soo baxdo. muhiimaddu waxa weeye markaa haddaba sliding contact dad maqasho waa contact dhaqaaq sameyn kara. dhaqaaq ayuu sameyn karaa. marka marna cirifkaasi la geeyo marna cirifka. dabcan marka cirif la geeyo waxa yaraanaya resistance-kii, marka cirifka kale la keenana resistance-kii baa badanaya. haddii imika matalan halkaa uu taagan yahay sliding contactku, wire-kii in baa inaga dhiman oo aynaan shaqo ku lahayn. that means wire-kii ama xadhigii uu gaabanayaa, saa daraadeed resistance-kiisa uu yaraanaya. marka sliding contactka la dhaqaajiyana resistance-kiisi baa badanaya, waayo wire-kii oo dhan baa la wada isticmaalaya. calaamadani horta leedahay waa calaamadii resistorka oo ama fallaadh lagu soo fooriyey ama fallaadh saa loo dhex mariyey. useskeeda waxaa kamid ah waxaa loo isticmaalaa varying currentka inay ku samayso isbedel, ama ay kordhin karto ama ay yareyn karto. waxaa loo isticmaalaa brightness control. iftiinka ayaa lagu maamulaa oo marka resistance-ka high laga dhigana dee iftiinka laambadaha wuu yaraanayaa oo currentkii buu yareynayaa. marka resistance-ka low laga dhigana ama la yareeyana laambadihii ayaa aad u iftiimaan, waayo current badan baa soo gelaya. okay, waxaan jeclahay bal haddayna dila aragtaan experiment ama tijaabo uu sameynayo Ismaaciil. sidaa aynu arkayno variable resistorka dhabtii waa kaa hadda inoo muuqda. waxa uu leeyahay sliding contact sidaan hore idinku tilmaamay. waa cirif yar oo la dhaqaajin karo
oo kala cidhifkan la keeni karo ama cidhifkan la keeni karo. Sliding contactga waxa kuugu dul qoran resistance-ka variable resistor-ka. Maximum resistor waa 5.5, minimum resistorna waa 2.3. wuxuu leeyahay laba terminal. terminalkaas waa positive terminalka, terminalka labaadna waa negative terminalka. marka negative terminalka ama cidhifka minuska waa in lagu xiriiriyaa cidhifka minuska ee batteryga, isla markaana cidhifka kale oo inta badan batteryga xagga dambe ayaa minusa, xagga hore ee batteryga oo balasana waa in lagu xiriiriyaa balaska variable resistorka ama cidhifka balaska ee variable resistorka waa in lagu xiriiriyaa. haddii kale waxa laga yaabaa inaanu kuu shaqeynin baa suuragal. okay, hadda circuitkaagu wuu xiriirsan yahay. sliding contactgaasi marka uu halkaa joogo wuxuu leeyahay high resistance, laakiin haddii lasoo dhaqaajiyo oo koornaha la keeno waxa yaraan doona resistance-ka, dabeedna current-ka ayaa soconaya, dabeedna waxaad arki doontaa guluubka yar ama laambada yar oo baxaysa ayaad arki doontaa. bal u fiirso marka lasoo dhaqaajiyo sliding contactga si tartiib tartiiba guluubkaasi sida ugu shidmaya u fiirso ama laambadu say u baxayso. okay, haddii dib loo celiyo sliding contactga waxa badanaya resistance-ka. hadda way shidan tahay soo ma aragtid. marka sliding contactga dib loo celiyo resistance-kii baa badanaya, dabeedna laambadaadi way naaqusaysaa, haddii aad loo sii wadana way baktiyaysaa ama dambay odhan doontaa. okay, u fiirso wakaas. marka systemkan variable resistor ku shaqeynayo dee waxaynu odhan karnaa waa waxa loo isticmaalo brightness controlka ama iftiinka laambada in laguna dalaco laguna naaqusi karo. waxaa kaloo sidoo kale loo isticmaalaa volumeka raadioga iyo tv-ga codkooda in laguna dalaco laguna naaquso, waxyaabaha loo adeegsada ayuu ka mid yahay. okay, sidaad arkayso marka variable resistor waxaa loo isticmaalayaa waa brightness control inuu iftiinka maamulo, waa volume control. volume control waa inuu maamulo codka radioga ama tv-ga ama shayka mobilka, wax kastoo aad aragto isagoo codkiisa la dalacayo marna la naaqusayo gudaha waxa ugu jira variable resistor. taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay current-kunbaa marna laga yaraynayaa marna lagu badinayaa shayga, markaasuu codkiisa ama dalacmaya ama naaqusmaya. sida matalan raadioga haddii ay dhagaxaantu ka dhamaadaan ama ay flat noqdaan codkiisa uu naaqusma si automatically ah. marka sidaas lamid ah ayaa variable resistorna hadduu resistance-keedu high noqdo ama high laga dhigo current-kii baa yaraanaya, codkii baa naaqusmaya. okay, noocyada labaad ee commonka waxaa ka mid ah thermistorska nooca loo yaqaano oo muuqaalkaas oo kale leh, calaamadooduna ay muuqaalka leedahay. thermistor is an electronic device. thermistor waa qalab electroniga that has high resistance when cold, oo leh resistance ama caabi aad u sarreeya marka uu qabow yahay, and low resistance when hot, isla markaana leh resistance hooseeya marka uu kulul yahay. marka haddaan su-aal ku weydiiyo thermistorku muxuu la shaqeeyaa? thermistorku waxa uu la shaqeynayaa temperature-ka. marka temperature-ku high yahayna wuxuu leeyahay high markuu yahay wuxuu leeyahay low resistance. marka temperature-ku uu noqdo low ama uu hooseeyana wuxuu yeelanayaa maxay? high resistance. oo waaniga ku yidhi low resistance buu leeyahay when hot markuu kulul yahay. that means markuu kulul yahay waa maxay? waa markuu temperature-ku high yahay wuxuu yeelanayaa low resistance, markuu temperature-ku hooseeyana wuxuu yeelanayaa high resistance buu yeelanayaa oo current-ka uu joojinaya. hadda labadaas circuit aad arkayso labaduba laba battery isku mid ah ayaa shidaya. halkan waxaa ku xidhan laba thermistor, midna waa hot midna waa cold. sidaa daraadeed kan hotka wuxuu leeyahay low resistance, laambada markaa ku xidhan way baxaysaa ama on bay noqonaysaa waayo current-kii baa soconaya. kani laakiin maadaama uu qabow yahay wuxuu leeyahay high resistance, markaa current-kii wuu joojinayaa, laambadana maxay noqonaysaa off ama way baktiyaysaa. waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo light dependent resistor ama LDR loo soo gaabiyo. noocani maxay ku shaqaysaa iyadana? waxaa la yidhahdaa it's an electronic device, waa qalab electroniga that has high resistance in the dark, oo resistance-keedu sarreeyo xilliga madowga, and low resistance in bright light, resistance-keedu uu hooseeyo markay light-ku yahay iftiin. marka su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay LDR ama light dependent resistor iyaduna maxay la shaqaysaa ama resistance-keedu muxuu isla bedelaa? jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa light intensity-ga. markuu light-ku aad u iftiimayana resistance-keedu wuu hooseeyaa, marka meeshu ay madow noqoto ama aanu light jirina resistance-keedu aad buu u sarreeyaa.
calaamadeedu waa calaamadda resistance-ka caadiga ah oo goobo la dhexgeliyay laba fallaaroodna lagu soo beegay ayay calaamadeedu noqonaysaa. Okay, waxaynu u gudbanaa resistor color codes, calaamadaha resistorska. Resistorsku waxay leeyihiin midabo ama colors bay leeyihiin, sidaynu horeba halkan ugu soo aragnay. haddaad u fiirsato waxaa meesha kugu xidhan oo dhan waa resistors. haddaad u fiirsato resistoradaasi waxay leeyihiin layman midabo kala duwan leh. taas laymanka midabada kala duwan leh waxay kuu cadaynayaan ama ay kuu sheegayaan mid walba resistance-keedu inta uu leeyahay bay kuu sheegayaan. marka by number laguma siinaya, laakiin waxa lagu siinayaa calaamadaha ama color ayaa lagu siinaya. marka color code marka lagu leeyahay waxa code looga dhigay ama calaamad looga dhigay color ama midab. Okay, midab kasta 9 midab baa ayaa resistorada la siiyaa. midab kasta number buu leeyahay. numberkaasi wuxuu taageeraa resistance-keeda. Matalan haddii la siiyo black ama madow, that means waxay ka dhigan tahay resistance-ku waa 0. haddii midabka brown lagu siiyo resistance-ku waa 1, haddii red lagu siiyo waa 2, saasuna wad. haddii lagu siiyo white resistance-ku waa 9. qayb labaad baa jirta oo 3 qaybood oo kala ka kooban, waa gold iyo silver iyo no band. haddii lagu yiraahdo waa gold, resistance-ka hadhow kuu soo baxaa macnihiisu waxay ka dhigan tahay 5% ayaa ama ka dhiman ama saayid ku ah, plus or minus baa lagu raaciyay. inta kalena waa saas oo kale. matalan halkan tusaale ku yaala, waxa la ogol yahay horta 4 god ama 4 color un baa la siin karaa. 3 color hore waa midab caadi ah. colorka afraad waxa laga dhigaa 3 mid kamid ah. marka colorka koobaad number baa la siinaya, waxa la oranayaa waa first figure, waa numberkii koobaad. colorka labaadna number baa la siinaya. colorka saddexaadna numberka uu taagan yahay zeroya lagu bedelanaya. colorka afraad waxa la yiraahdaa tolerance ama accuracy, waa resistance-ka hadhow soo baxa boqolkiiba intaasuu saxan yahay, boqolkiiba intaasaa saayid ku ama boqolkiiba intaasaa ka dhinmi karaa, waa possible accuracy baa la yiraahdaa. tusaale imika halka midabka ugu horeeya inoo yaala waa red, waa casaan. table-kan aad markaa dib ugu soo noqonaysaa, casaanka numberkiisu waa 2, halka 2 la dhiganayaa. numberka labaad ama second figure meesha inoo yaala waa violet. table-kan aad dib ugu soo noqonaysaa, violet-ku waa 7. laasim haddii wax laga weydiinayo table-kan waa lagu siinayaa, given baa laga dhigayaa, waa 7. 7dii baad halkaa dhiganaysaa. numberka saddexaad maxaan ku yidhi hadda waa orange. godka saddexaad waxaad qoraysaa number of notice, tirada meesha kuu taala ama numberka halkaa colorkaas uu noqdaa 0 ayaa lagu bedelanaya. hadda waa orange. orange waa 3 la qori maayo, laakiin 3 eber baa la qorayaa. 1 2 3 baa la qorayaa. marka intii baa la isu geenayaa, waa 2 iyo 7 iyo 3 eber. waxay isla noqonayaan sida halkaa kaga muuqata 27,000 ohm ama 27,000 ohm ayay ku noqonaysaa. marka resistance-ku waa 27,000 ohm ama kilo ohm haddii loo bedelo 27 kilo ohm. laakiin waxaa raacaya godka afraad oo hadda waxaa kuugu qoran silver. silverna qiimaheedu waa plus or minus 10%. marka that means boqolkiiba 10 baa ama saayid ku ah ama ka dhiman oo error geli kara bay ka dhigan tahay accuracy-ga. bal tusaale yaro kooban oo inagu aan leenahay haddaan soo qaadano, haddii lagu siiyo casaan iyo green iyo blue iyo no band, 4 midab baa lagu siiyey. marka resistorka resistance-kiisu waa imisa baa lagu yidhi. table-kan baa dib ugu soo laabanaysaa. red maxaynu ku tilmaanaa waa imisa, waa 2. 2gii baad halkaa dhiganaysaa. maxaa ku xiga green. greenka table-kan ka eeg waa 5. 5kii baad ku xijinaysaa. maxaa ku xiga blue. blue waa imisa, waa 6. ma 6 baad qoraysaa, waa godkii saddexaad. marka 6daa waxaad u bedelaysaa 0 6 0 baad qoraysaa. marka 1 2 3 4 5 6 6daa 0 baad saa ku qoraysaa. waa 25 milyan oo ohm ayuu resistance-ki ku noqonayaa, intaas oo ohm. haddii kale haddaad istiraado sida kale u qor, waxaad oran kartaa waa 25,000 oo kilo ohm markaad kilo ohm u bedelanayso. ama si kale haddaan noo dhigno waa 25 mega ohm. macnaha mega ohm waa million ohm, oo million marka la yiraahdo de million baa loo qaybinayaa intan. marka 6 eber baa meesha ka baxay oo 25 mega ohm bay ku noqonaysaa. laakiin godka ugu dambeeya ee afraad waa no band. no band halkan aad kala soo baxaysaa qiyaasteeda oo plus or minus 20%. marka waxaad raacinaysaa on plus or minus 20% ayun baad raacinaysaa ugu dambeyntii.
okay bal adigu wax bedana daba isku dayaan time yar ku siiyo waxa lagu yiri isticmaal the given table kan lagu siiyay and find the resistance of the resistor kan hel mid walbana waa lagu siiyay kaas waa brown waa yellow green gold table kan isticmaal okay waxaan rajeynayaa markaad isku wada geysay midabadaasi oo nidaamkii saxda ah raacisay inaad qiimaha heshay 1,400,000 oo ohm plus or minus 5% ama 1,400 kilo ohm baad ayaad oran kartaaba way qodobka ugu dambeeya Ohm's law waa xeerka ohm oo uu sharaxayo ninka la yiraahdo George Simon Ohm xeerkan muxuu ka sheekeynayaa xeerkan wuxuu oranayaa for a metallic conductor gudbiyayaasha biraha ah at constant temperature ee heerkulkoodu yahay constant the current in the conductor is directly proportional to the potential difference across this ends current-ka conductor-ku wuxuu directly proportional ama saamigal quman la noqonayaa ee potential difference-ka ama voltage-ka that means waxay ka dhigan tahay current-ka iyo potential difference-ku waa directly proportional hadii lagu yiraahdo way wada kordhi karaan ama way wada yaraan karaan graafkooduna wuxuu noqonayaa mid straight line ah hadii lagu siiyo potential difference iyo current graafkoodu straight line buu noqonayaa straight line macnaheedu waxa ku dhigan tahay labadana directly proportional ah waa arintaasi waxay ka dhacdaa waxa loo yaqaan metallic conductors macnaheedu waxay ka dhigan tahay voltage-ka ama potential difference-ka loo qaybiyo current-ka ayaa constant kaasi waxa la isu waafaqay inuu u taagan yahay resistance-ka marka sidaa daraadeed arrintan waxayna siinaysaa baa la yiraahdaa resistance is constant resistance-ka ayaa constant of a range of potential differences marka la qaato qiyaas potential differences kala duwana halka waxaan kala soo bixi karnaa qaacidada oranaysa V divided by I inay no leegtahay R that's Ohm's law Ohm's law lagu sheegay marka waa intan waa qaacidadaas taasi marka waxayna siinaysaa V inay leegtahay I times R hadii loo baahdo okay most metals are ohmic conductors biraha intooda badan waxa la yiraahdaa waa ohmic conductor waa maxay waa wixii waafaqa Ohm's law ohmic conductor means they obey Ohm's law okay materials that obey Ohm's law walxaha obey gareynaya ama adeecaya ama waafaqsan xeerka ohm are called ohmic conductors kuwaas la yiraahdaa ohmic conductors marka biraha intooda badan waa ohmic conductors that means they obey Ohm's law the resistance of ohmic conductor does not change when PD does laakiin resistance-ka ohmic conductors-ku isma bedelo marka potential difference-ku isbedelo hadii potential difference-ku dhowr jeer isbedelo resistance-ka ohmic conductors-ku isbedeli maayo materials that do not obey Ohm's law walxaha aan waafaqsanayn ama raacaynin ama aan adeecayn xeerka ohm are called non-ohmic conductors kuwa iyaga waxa la oranayaa non-ohmic conductors baa la oranayaa waa hadii aanay adeecsanayn Ohm's law iyaga waxa la oranayaa non-ohmic conductors waxa kamid ah examples are filament lamps laambadaha nooca loo yaqaan filament-ka ee xaasooda ku shaqeeya waxa kamid ah semiconductors-ka sida matalan diode-ka oo calaamadana leh muuqaalkeeda rasmiga uu ka yahay thermistors-ka dhamaantood waa non-ohmic conductors waayo they do not obey Ohm's law maxaan ku garanaa shayga Ohm's law waafaqa shay kasto oo Ohm's law waafaqsan ama ohmic conductor graafkiisu waa straight line laakiin kuwan graafyadoodu uu ka duwayay matalan filament lamp graafkiisu muuqaalkaas uu noqonayo straight line ma noqonayo wuxuu muujinayaa hadii matalan laga dhigo IV aynu soo sameeyno inuu aydo ay soo yaraanaso diode-ka iyo thermistor-ka hadaad u fiirsato graafkooda aad buu isugu eegaya waayo labadaba waxay muujinaysaa current-ku inuu kordhayo laakiin waxay ku yara kala duwan yahay kan waxa diode-ka current-kiisu inta hore waa 0 markaliin buu sudden increase sameynaya koror degdeg ah ayuu sameynaya laakiin labadaba waa isku nooc labadaba current-koodu wuu kordhayaa taas waxay ku cadeynaysaa in labaduba isku mid yihiin oo semiconductors yihiin mana aha straight line saddexdooda midna taasuna waxay ku cadeynaysaa inay yihiin non-ohmic conductors that means they do not obey Ohm's law Ohm's law haday waafaqsan yihiin graafkoodu nooc u noqon lahaa straight line buu noqon lahaa graafkoodu okay examples tusaalayaal ku saabsan aynu isticmaalno xeerkii Ohm's law ama qaacidadii baynu soo qaadanayna marka simply given baan idin siinayaa
haddii lagu siiyo matalan i-da 2 ampere v-dana 10 ampere r lagu weydiiyo sideed u helaysaa marka ugu horeysa qaacidada isticmaalaysaa kadibna waad ku bedelinaysaa waxaad leedahay r waa v divided by i kadibna v-da qiimaheedii iyo i-da qiimaheedii dhiga meesha kabacdina isu qaybi okay tusaale labaad v-dii baa 4 volt ah r-na waa 8 ohm i baa laga doonayaa sidiisi laga sameeye i maxaad ku helaysaa i waxaad ku helaysaa v divided by r marka qiimihii v-da iyo qiimihii r-ta ayaad meesha dhiganaysaa markaad isu qaybiso 0.5 ampere ka aad hadba soo saarayso markaad soo saarto jawaabta waa inaad halbeegiisa ama unitkiisa waa inaad siisaa tusaale saddexaad i-dii waa 5 ampere r-na waa 9 ohm v baa laga doonayaa marka maxaad leedahay v waxaad ku helaysaa i times r i iyo r labadooda qiimo dhiga meesha kabacdi markaa isku dhufo waa 45 volts tusaale saddexaad waxaa lagu yiri use the information on the graph isticmaal warbixinta graafkan kaaga muuqata to determine the value of the resistance si aad go'aan uga gaadho qiimaha resistance-ka marka halkan waxa kaaga muuqda graph axis-ka taagan waa potential difference-kii waa 10 volt axis-kana waa current-kii waa 0.5 ampere graafkaaga waa straight line dabcan sidaynu garana resistance-ku waa voltage-ka loo qaybiyo current-ka ama potential difference loo qaybiyo current hadda potential difference-ku waa kor u kaca graafka current-kaagina waa jiifutaha marka waxa odhanaa resistance-ku wuxuu leeyahay slope of the graph resistance-kaagu waa slope-ka ama janjeerka ama kor u kaca graafkaaga slope-kaagina waa rise divided by run rise-ku waa intuu kor u kacay runna waa intuu hoos soo socday marka rise-kaagina waa 10 rankaagina waa 0.5 haddaad isku qaybiso waa 20 ohm marka haddii lagu weydiiyo xabad graafka noocan oo kale lagu siiyey qaabkaas ma uga shaqeynaysaa exercise-kan si degan uga shaqee please waxaa laga doonayaa markaad exercise ka shaqeynayso inaad yaraha kiso videoga kolba waad joojinaysaa si aad si degan uga shaqeyn karto